labada deputy governor, deputy governor Wajir iyo deputy governor Garis dhamaan madaxda mudanayaasha kuwi hore iyo kuwa hadda jooga odayaasha culumada assalaamu calaykum kumada assalaamu calaykum soo nabad ma aha haday xoogaa waan la dhalilay naam qashamugi Wajir markaan tagna arinta sidan waa kixiisa badneyd Garis xoogaa waa qabowdiin waa isma hadii san baan u malayn bismillaah horta waxaan rabaa inaan mahad u celiyo labada deputy governor oo noo shaqeeyeen oo nala shaqeeyeen ilaa waqtigii aan bilaawnay shaqadan ayada cabdi dhaqana iyo caato aad baad u mahadsantiin meeshan guddi weyn baa fadhiyaa mari oo madaxweynaha la shaqeeya magacooda inaan wada sheego ma suurtagelayso ayada gabadheena nasrana waxaan rabaa inaan si qaas ah aan u xuso maxaa yeelay waa gabadha keli ee nasanin ayada ilaa shaqadan aan bilaawnay intaa kadib walaalayaal dad badan oo waxaa jira hadda meeshan aan joogin shirkan aan imaanin laakiin bannaanka iska weydinaya xukuumadda maxaa laga rabaa maxaa loo wadaa maxaa sidan loo yeeli dad saadhe baa jira waxaan u sheegaynaa xukuumadda meesha loo wada waxaa weeye wixii intana keena markaan ka imaan carrigii 200 sano la soo dhaafay wixii meeshana keena way waxaan u soconay ilaa hadda safartii baan ku jirnaa soo saas maaha waxaa weeye waxaan doonaynaa midnimo muwaafaqa waxaan doonaynaa horumar waxaan rabnaa xukuumadda nabad oo isjecel oo jiiraankiisana nabad leh soo saas maaha si kale horumar weyn ma jirtaa horta ninkii raba inaan ogaado meeshaan u socono meeshaasaan u soconaa way ka weyntay arrintan kursi baarlamaan iyo governor iyo MCL isku haysta waxaas way ka weyntay waa qadiyad aad iyo aad u weyn waxaa kale maamul haddii la bilaabo waa madax inuu leeyahy soo saamaha oo meel loogu soo hiranaya hadday waad arkayseen nin madaxweyne Ilyas Barashiil baa furay shirka culow waa ku xiga soo saas maaha dadkaasoo nin dad madaxo aan jecelle maaha arrinta horta saasay ku socotaa annagana waxaan nahay dadkii la socda ee kaalmeyn ayaan nahay waxaan rabnaa sidii madaxweynaha uu sheegay haddaad tashanin waa lagu talin soo saas maaha waxaan rabnaa annaga inaan tashanno waddan baaxad weyn baan leenahay madaxa baan leenahay dad aad u badan baan leenahay waxaan rabnaa adduunka inaan wax ka noqonno sidii Ingiriiska iyo Jarmalka waddanka ay ka ahaan jireen Maraykanka kortiis baan rabnaa annaga inaan ka noqonno marka horta taas ku soo dhawaada tan kale waxaa waaye waxaan tagnaa Wajir aad baan lagu soo dhaweeyey waxaan Nairobi baan kasoo bilaawnay waad maqlaysin committee waxaa jirtaa oo Mombasa ka imaatay tu Nairobi ka imaataa jirtaa jigjigaan u soconaa Muqdishaan u soconaa Kismaayaan u soconaa soo maqlaysin arrinta horta arrin yar ma aha waxaan rabnaa reer Garis xalay haddiina ku seexanin oo tii aad la seexateen tii yaryarayda meeshan tii cowlihan cabdale iyo cawdaq oo ninkii wax hadana uu ku cararay ninkii bloodic rabana uu ku cararay ninkii wax dilin ku tii inaa hadda ka baxdiin maan rabnaa hadda maanta wixii ka bilowda aad dhahdeen kuumadaan soo saas maaha horta aan dhahno kuumadaan soo kuumada ma nihin horta taas inaa ku seexatiin oo sensaska soo socdo ogaadeen iyo waxas ma jiro waxaa la gelin kuumada wax la dhahay in la qoraan rabnaa ma maqasheen haddaan rabtiin walaalihin reer Wajir iyo kuwa meelaha kale jiraan aa u hiilisiin horta waa inaa soo booqatiin reer Wajir annaga way noo imaadaan way nala degan yihiin wayna soo salaaman laakiin annaga uma tagno ma maqlaysiin horta inaan dadka inay isbartaan say wax iskula qabsan waa inay isbartaan oo isaaminaan waa in la helo gawaari reer Garis iyo baasas oo socdaan oo Wajir u socdaan oo dhulkooda iyo dadkooda soo fiirsanayaan soo saas maaha midda kale meeshan laiskama socdo meeshan mabda baa lagu socdaa mabda aan ku soconno kuumada waxa weeye waddanka aan joogno inaan wax ka noqono Kenya wax ka noqono Soomaaliya xubin weyn ka noqono Ethiopia aan ka noqono inta hadda aan inaan sii siyaadino kuraas baarlamaan oo saa'id inaan doono soo saas maaha marka waxaan wax aan bilowno maaha waxaan kaloo nii sheegi nin alla ninkii Garis haddana la deganna wixii maanta ka bilaabo waa converted kuumaduu noqon maxaa waxaan oga dad yarar oo siyaasi oo hadda banaanka wax ugu maqan yahay haddii inta lagu arko cidaha nala degan ama ii diidan cod soo saas maaha kuwaas naftooda waa kuumada marka ninkii kuumada aqoonsan waay oo la shaqeyn waay annagana ma aqoonsanayna soo saas maaha ma dadka runta la isku sheega weeyo
ninkii kuumada la shaqeyn waayo oo aqoonsan waayo anagana lama shaqeynayno soo saasmaha marka asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh soo dhawaada.